أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد موقع عصبتهاي ما السند أعلن سيدة ميديا ميديا وحان لايا اي مرلا بان مرلا سرحادي كمعاون عيسان وحان لايا اي باهد ميديا اد بايد السلامي سلام الله عليكم تاك بعدي صور كان وحادي كسو دري وقرحي صوبي أفري توكي أكتوبر ما توك شلي وكلمك دعدي وأن مانتي تتكون ملوكسناين تيرايسناين سوكو فرسانا بابي انت هوي اما دكا صوماليات كبرية كولا ماتاي مكاني كاسي فرحاد يا ريبا كموكتام ثابت نوك دوميا ها مكاي سجل اي مروغو يا تيراي فرابل اي كموكتو مكاني كاري وكوتا غري بشي هوي انو بابي يو انو مالكو بابي يو انو بابي يو هوكو بابي يو دكو بابي يو marka insha Allah waxaan doonayaa inaan soo diisan nika waxa weeyaan sidaas uu qoslaya oo faraxsan ee xataa ku sagaal buu faasashkiina uu qoray buugii la oran jiray ahwiyaha lagu laayo lagu baabiyo marka ninkan maanta uu qabsaday 4 sano wuxuu dhaar ku maray inuu waxa weeyaan baabiyo godoomiyo cilib tiro waxa ku buqta gooyo marka ninkaasi waxa weeyaan xaris idima hayo waxa weeyaan dulmigiisa badan markaanika haalayska qabto waka xilliga murugaysay ay wax la tiiraysay la tiiraysay tiirayo iyo murugo dadka ka buuxdo markaa isagana waa qoslaya waa faraxsan yahay macna waa guul buulay dadka guushu waxa goob la gaaray haddoo kale markii badil la soo dhiciyay waa guul laakiin dad baa dhimanaya dad baa la qalqalaya dad baa la gowracaya dad baa wax weyn la dhiibay waxa weey inaan la yeesarkaa taariikh igra taariikh faar baan la waayay marka ninka wuxuu dadka laga qabto insha Allah codkay soo daayay aad baan salaamay bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh baada calan sida media waan salaamay salaam qaaliya salaada islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh runaanti waxa tii youtuberadaan sida tooska ugu xiranahay barnaamijyadii iyo wararkoodii aan sida tooska ugu xiranahay anta aniga ma dhaafo hal barnaamij ama hal baraad soo gelisaan ima dhaafto aniga saana ugu xiranahay aan adiga adayaan ugu bogay hababkaad wax soo taminaysan aad bulshadeena ugu adeegaysan waxaan ilaahay hore uga sii socda halkaas Allaah idin la garab galo Allaah idin sharfo aan hagan kale ee hadaan soo noqdo labadan mas'uul hadda goorna waan ka hadlay mar waxaan oran lahaa هذا المسؤول كل واحد كجرا كعمش شيء كجرا هذا النقطة رئيس الوزراء هي هذا النقطة ما دحوينا هذا لو ذوب يعني واحد كجرا لو كم هذا دلش شيء كجرا ما كان واحد ليلا يو هسكت الشران وهسلت الشران وهدت كعوت الشران أيام ليلا هم بليين إن مدحوينا فرماش يحس الشيق baanu hambalyeynayna Soomaali say isku raacay marka way gubanaysa way hulciisa Soomaali waana la dhacaya Kenyana 500 oo qof inay cunto leway war intaas lagu hambalyeynaa qof u hambalyeynaysa Cabdiraxmaan Cabdiqo oo xataa inta shala shirki oo ka hadlay waraali naga ahaa madax kulkiis meel ahayn lama taabto shib baa laga yiri nin oo hadlay waxaan ka arkay wiilkaas oo hebel balwaan leeyahay arkay ya guushi markii la soo wada helay farmaajo meel buu istaag xasan sheekh meel buu istaag sheekh shariif waa soo tagay hadda ka war in cabdirashiid baan hadlin may fahamtay marka soomaali qabiil kama baxayso soomaali qabiil kama baxayso soomaali uqdad kama baxayso soomaali ay qabiil kama baxayso soomaali ila darre kama baxayso aniga farmaajoon ogahay wuxuu yahay farmaajo hadow fiican yahay santi kuno ilmood xaguugeeyay gabar niman dileen muxuu ugu doodaa because asaga ka dambeeyay bashilka marka horta amaan cabdiraxmaan cabdishakuur ma rabiyo because soomaalidu dhab wuxuu way idin cafiyay laakiin cafis min maysiin halaag baa idin sugnaaday soomaali halaag baa idin sugnaaday haddaan qof sheegaysa cabdiraxmaan cabdishakuur kow saxii xaqii markaas farmaajo aabihiin iyo farmaajo iyo mahad ka timaad beenba dab
حلوقكم إن شاء الله صبر يا على سيدة ميديا وين السلامي وهو يصوم عليات ما قاعد بس الآن بيجي أضبوين كيان دقي سنة يبدي وما هتسنتين على سيدة ميديا بدي وإلهي بنوس عريق فرماشو قد بدي سيح ما يدا ولقر قراي حتى أقومه وحسن شيق له أو يروى وما هتسنيه عبد الرحمن عبد الشكور أول ما ننكو دلي هركو متي ذا مهربو وشي ذا ما هتعلن مقربة إلها ما تسكله قال كاحمد لو لبا يقول غاب وانا قمت كذابك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وفرح وكسر الله يقول لك قد قهر هند ملعب وصوماليا وحن هلكان كان همبليا همبليا لا مركه ورا مركه لباد وحن لا هي وحن رب هلكان ان فرين لي غارسيان كلير هذا عبد الرحمن عبد الشكور قالت بان كغلني وحو سنهن ان كدغني انا قاسيهات قاسهانتي حن رب انه يسو عفيه حتي لا غارسيه عبد الرحمن عبد الشكور او سياسي صومالي تهي وان كو غفنانا درغدان نهي هدي عبد الرحمن سو عفي qasatan anay soo caafi waxaan rabaa ma daranaad caafisa dambigeen balaga gali wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh adaa adana aad u maasan tahay salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ahmed husayn waxaan maanta jeclahay inaad si emergency gaarsiisan arrinkan oo ah arrinka ka socda galmudug inkastoo aan galmudug ka soo jeedo hadana waxaan leeyahay labada dhinac markaan waxaan la hadlayaa oo kaliya askarta dagaalamaysa oo ah kuwa dhiggooda daadanahay waxaan leeyahay daqdaaranka inta aadan qoranin waxaa aad qortaa oo qarqad ku qortaa askari kasta ee maaragtay uuna ka jawaabaa su-aalahan uu isweydiiya jawaabna uu hela kow su-aasha ugu horreysa maxaan u dhimanahayaa waa in aad heshaa jawaab waafi ah sababta aad u dhimanayso labo ma jirtaa arrin dhimashada ee dagaalka ka duwan oo looga bixi karo waa inaad jawaab u heshaa in ay jirta other way haddii aan dhinto waxaan naqanahayaa ahlu janno or ahlu naar waa inaad jawaab u heshaa midda kale waa inaad su-aashan isweydiisaa haddii aad ku guulaysato dagaalka oo aad qaf disho guushaas intee in la eg ayaad haynaysa kulli waxaa ku soo baxaya zero sababtoo ah ma ahin waxa aad ku dagaalamaysaan wax loogu dagaalamo meesha aad rabto ka soo jeed ama dowlad ka soo jeed ama ahlu sunna ka soo jeed nafta baxaysa waa aad taada nafta aad qaadaysana waa midda walaalka naf oo dhan oo ilaah ayaa karaameeyey waa inaad taas ku dadaashaa oo aad dagaalka isaga baxdaa risq haddii aad ka doonayso oo waxa aad u dagaalamaysa ay tahay risq iyo inaan shaar إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هدي مشارك لغو ديدو وحا بدن ميل البدن أو عاد قتل يوم كادا كهيل كريس كفيرس انت آدن حبد ريدين فضلا هدي آد كمي تهي داود ياشا كحران على سيدة ميديا رأيقا كديبو حالة دقود ادلك خلافك أهل السنة والجماعة إيا قلمرك madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble khilaafkooda dardargelinta ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble doorashooyinka uu iminka wado iyo howlaha sida uu u wado taageeradaada iyo wax kasta iyo fikirkaaga kasoo dhiibay calansida media haddii rabbi qadaro waanu soo dayn doonaa codkaaga haddii uu nasiib u yeesho aad ayaad u mahadsan tihiin dadkii horey usoo dhiibtay ra-yigooda si weyn ayaa loo daawaday dad badan ayaa ku farxay si kastaba ha ahaatee haddii aad ka mid tahay bahda calansida media saddex daqiiqo ku soo koob adigoo ka hadlaya markaa xaaladda marka dalka ka jirto sidaad u aragto dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka